والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، سيدا جداوش إذن كقرن موضوع وحوها الاقتصاد والمرأة أرنتي قيب كأه موضوع أنه ما أنت إذا لو ذاك الدون بإذن الله سبحانه وتعالى صوتك أنت الموضوع كي هراء لتلمامي وكي ربا حد وينا ذا يا وحا إتهي ووحا ما المهن لقيهنا كسو دعية هدي نقول الله هيد ورباه انت براها بلشدة مؤتمرات كدولية أه إيمان تدعية حد مدام المهن دنب وحا آدي اللور هاي قوادة مسلمة دا وحا آدي اللور هاي حجاب كي يوحي لغاية للها وحيدتكو كهالليان داء ذا اللو أقول يها قوادة إن أي قرسته وحالي سوي دينا لغاها اللي قوادة مركا السفر يسمى حرم ما أباهانته وحاد مودا يضع جروه كتاب إلهي أو إلهي سبحانه وتعالى وسود جي هاجي قبل مسلم الدعاء تسيي وضدي وديق أي مار لهيت فرت وفي قي هل كهنون كذي خير كود كجرو وحد مودا إن أي جيران ضد أذناء أو يوفدنا وضيال أي كشقين قبل مسلم الدعاء أي أسلوب تأنشح وكم وقضه سيدي أيو مرن هوابين لهايين أما وضضا صحضا وقال لي حين لهايين دمر كي والله تشتي ما لي من مؤتمر بالله ديقى يالغو مقعابو قبضا يحق إذا هوين إذا يحق إذا وحاد مودا حق أنو إلهي سين إني إياق وهيان وحاد مودا كي إلهي سبحانه وتعالى وأسامي قيبيي إني نوعا ما يرقون صدين وإنتي الليذين مد انت كوين اني يوها مدة هذا موضوع اهمية دي سيساقو له بانو بحضونا بإذن الله سبحانه وتعالى وحان سأرر اهان اوهر مرين لها دور قضب وان جعلان لها دقاه الله فرو قدو ككواد قبل المسلمة دا اني هرت اوغاتو سبوح ذا او يقين out of certainty او شكي ير انو كجرين اني اوغاتو حكم والباء اله اوسود جي وحكا خير بدأ إنو سنجرين عد كستو ما أنت كلا هذاش قف كستو ما أنت وركوسو جيدية دستور كستو اللغو حر حريقه مسلم يقال روح الدونة وهن نقضاء وحا إيكيني وحا كاقا خير بضن إلهي سبحانه وتعالى وحكوسو هديي يهنونك إلهي يكوت المامي محال إلهي في سورة الملك حليه ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير إلهي أبو ري مخلوقا كان ميانو أغين ما أنت قاريقا أنو كحيسان إن هدي علاو أي كتي ماضو أما با ديفايسز كان ياري موبايلا ذان أما مايكروفون كان مركي علاو أي كتي ماضو وحا ديب لولا لابتا داتك فرسما ضيقان موبايلك قف بايقان سي لوكال هاقاجين لها أبليكيشن ديس لوكال هورمر لها مايكروفون كان ساون سيستم كي سي باري كي سي ويحيو عدن نين بايقان قاريقا نين بايقان إنك إلهي بينا أبوري جل وعلا إساقا إنا يقان جل وعلا قبل المسلمة دا إلهي بأبور إساقا يقان وحا دن قبل دا وجرته محا دانوه محا فإذا وجرته محا قلو عنكرة موضوع عوي مركا إن أي دادو نوصو شران أو شر أي نوقبتان بروجيكتس لغو قادان إنتاسو بليين تريلينيس لغو قادان وحا هربوذي نمبا نيكا وكشا دان سيها وحا هربوذي هويني بهبين دا إكا خربسانتهاي إنتان وحكا لما وحال الربا تي يراي ذو جوهر النفيسة هاي ayadu gurigeedii fadhiday sida loo soo bixin la hor iyo horaanba marka gabadha muslimada inay ogaato qawluhu jalla wa ala wa man ahsanu min allahi hukman liqawmi yuqinun ma waxaa jira cid ilaahay subhanahu wa ta'ala ka wanaagsan hukum markay taaganta dastuur walba ee la xiriiro charter walba ay human dadku keenan united nations ku keeno mid kasta oo kale maaratay global women kan qolyaha isku magacaaba ay keenan وحاك خير بضن كان إلهي سبحانه وتعالى وكان موضوع كواد وكا طلبات وحاك الله ربنا إنا نقول قبل المسلمات دا وحاك دي دي يسايا هدي أيهين برار إيا السعادة الدنيا آخرة وحاك قوب يسايا هدي أيهين انت بإسلام كان لك هلا قد أفلح المؤمنون ليبانت أن نرادين إنه هرمرك أن نرادين إنه
barwaaqada gabadha muslimadda ay raadinaysa halka laga dhexeli karo waa kitaabka Ilaahay. Qodobka saddexaad, in aanu ogaano ay in aanu ku baraarno waxa weeye, ilaahay isaga yidhi ina shaytaana lakum caduw fattakhiduhu caduwa. Dadkan maanta xaglinaya ee noo xusul duubayaayey waxaa loo socdaa in adiga minus lagu geliyo. إلهي سبحانه وتعالى محيري يريد ويريد الله أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. إلهي سبحانه وتعالى وحور ربا إنه وضد صحظة يتبت توصن إذن كتوسي هساء حتى يقول يها إيه الشهوة دبا أردياي وحي ربان وضد إلهي إن عبد الكب حرام ميلك وقف إستغو هاي ويقا هايستا قارق مركبة تايرد إنت يسكال أبحين ملك الآدي ساسي إذن الدونة بإلهي سبحانه وتعالى. طلبك أفراد أنت أنا نقد الموضوع كرامة يا دونيسا مشرف إماموس بعد جوبيسا dignity أنا قبل إرادين يسوع كتابك إلهي بكجرة يسون هذا النبي صلى الله عليه وسلم إلهي إسقير ومن يهن الله فما له من مكرم. عد إلهي شرفت وكقاض وشرفت وكحيوبي عد ماموس كرتا شرف كرتا كرؤد العسين كرتا هير جارسين كرت مجري كرت الله جل وعلا عدك لك صهرت مركا ملها قضبك كلا نوبها أنها جبرد مسلمة إني أقاتو أحكامته جبرد مسلمة قصة أرارت إسيد جارك الله شجع هدي نحل نقل لهي هدي نقل إسيد يتكن لهي هدي نقل لهي لبسك جارك إحران لهي درجة كجد دونان لهي هدي نقل لهي أحكامتي إسيد جارك إذا أخو سين إسي إن أحكامته سدينته أيتها بار and parcel وحكى لجوئي إني سنهين وهل حبهم كلي ماها قف إني أنا وح يقص عنا حكم كان صلاة كان حجاب كان كبط بدين بكوجرت إنه قف كير هذا ما أما قبل المسلم ده أيتير هذا مثلا أنا وح قادنا يا وح لحير إذا كذا إياه صدق قدما أقولها لكن أضيع هلا دقي سيو تربية الأولاد أنت وسعة قطرت هل كاسي كتي مدول وحيد هان مركب قرآن كلامل لامل كلي أي وح الغش شيء ضد ليري أشد العذاب عذاب كان قدرًا قرآن كما عذابًا عذاباً أليماً عذاباً قد نقلسا لكن أشد العذاب قرآن كان الله مربوشا مرنا فرعون بلغ هذا لي أدخلوا آل فرعون ها أشد العذاب آل فرعون نار تتيد قدرًا كارسي قضبك اللوات وحل الشيء قفك كتابك إلهي هافنا كعمل فلي هافنا كتقي قبل وينوت كنيسة ويسوميسة حجابك شقك ملها حجاب مركو سو غارو waxa kula hada hijaabka muhiimaha okay de hijaabku waa ayad salaadun waa ayad kanna waa farad kanna waa sida soo kale kama dhaco maxaad kan u qadad kan uga tagtay may tan kaliya ugu socota tan ugu socota hadaba ilaahay markaa wuxuu yiri jalla wala markuu quraanka u tilmaamay wuxuu yiri afatu'minuna bi ba'd alkitaba wa takfuruna bi ba'd man qarbat rumaynisa qarna ma hugaalobisan fama jazaa'u man yaf'alu minkum dhalik ilaahay markuu tilmaamay wuxuu yiri قال الله سيدنا سوكلا سيدنا سميني أبا المركو ضوح كلامهن خزي عذاب شديد إلهي سبحانه وتعالى تلمام يعني عذابك شديد كمركلة أشد العذاب مركو إلهي إلهي مركلة بعض وتلمام موضوع عصلة تلمامه أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل منكم ذلك إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة تردون إلى أشد العذاب يوم القيامة مركلة جارنا عذابك أسسوكي الدنيا هوك بكهري qodobka kale ee muhiimka inaan ku baragno waxa weey inta soo qodob marka aanu ka soo baxnay ooyadu arar u ah ayaan waxaan rabnaa in aanu tilmaano dhowr qodob oo hadana muhiimadooda leh ee la xiriira gabadha muslimada. Kow, ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana lilmu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu wa rasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara. Nin rag ah ama haweeney, lab ama dadig, qofku doon ha noqdo mar hadii ilaahay uu go'aankan u gaaray oo isaga inoo qaybiyay doorasho ma laha, waxba ma kala qaybin karaan, ma dhihi kartid aniga kan baa igu socda, mashruucan baa ii dhadhamaya, kanna ima dhadhamayo, ma kala qaybin kartid. Maxaa yeelay ilaahay baa wuxuu yidhi maba ahane, uma qalanto, wax cuntama maaha, wax awla u ah maaha, wax u haboon maaha, caqli gal maaha. Gabadha muslimada inay intay timaado tiraahdo وأن كلا سرعة يا قار كنا إيداي كنا إيداي أياد أسوأ أياد أقومهم سو جل وعلا هذا نوح لي قد جاءكم بصائر من ربكم هنون بأنيم قرآن هذا نوح لي جل وعلا يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام انت صدق وحن ربائنا كدقوا أرر أو مرك أهمية ذي ذل هذا
gabadha muslimada oo la ilaalinayo ilaahay subxaanahu watacaala uu la hadlay. waxaa lagala hadlay masalata salaa si gaara, waxay isweydiin leh dadku inay leeyihiin qur-aanka maantana, yaa ayuhaladiina aamanuu unbaan aragnaaye, yaa ayuhallaatii aamanna, maxaa meesha loo dhihi waayey? Waa tii nebiga sal alla alay wasalam la weydiiyey oo ay dhaheen yaa rasuul allah, mar walbaba ragga unbay ku wajahan tahay, ragga unbaa lala hadlayaa, iyadoo luqada carabiga ay tahay taqliib wax lagu magacaabo. Maxaa yeelay luqada carabiga marka lala hadlayo labada jinsiba oo rag iyo dumar marka lala hadlayo lab iyo dhadig, waxaa la adeegsadaa pronoun ama magacuyaal labadaba ay soo hoosgeli karaan. saa darteed yaa ayuhaladiina aamanuu baa la dhahaa. kadib waxaa soo degtay aayaddii inay lahayd ina almuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmuminaat والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم الحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. هل قال واحد فاهم إنسان parallelly يجو إز جرب صعدة أي واحد الرجاء مؤمنين تا يهوانك مؤمنات كا رجاء مسلمين تا هوانك مسلمات كا رجاء صومة دمرك صومة ragga tukada dumarka tukada, ragga khushuuca dumarka khushuuca, ragga xubintooda ilaaliya dumarka xubintooda ilaaliya, ragga ilaahay xusa dumarka ilaahay xusa. intaba isku soo duuduuba ilaahay wuxuu u diyaariyey maqfira ajran cadiiman, iyadana waa qodob. yani halkaa waxaa fahmaysaa tartan baa marka lagu jiraa. reer galbeedku waxay ku mashquulsan yihiin ragga iyo dumarka ma siman yihiin, waxay ku mashquulsan yihiin ragga iyo dumarka ma siman yihiin. innagana waxaa lanaga gaday badeeco ah in aanu ku mashquulna ragga iyo dumarka ma siman yihiin. islaamkuna wuxuu leeyahay labadaba tartan baa la gelinayaa. haddaba sinaantu waa labo, midna waa physiology, habsamaysanka ilaahay dadka u abuuray oo ah qofka suu abuuran yahay, midna ma waa spirituality-gii qofka kan wuxuu la imanaya. labadaa qodob in la kala duwo. marka ay taagan tahay physiology, gabadha sida ilaahay u abuuray, dadku isku mid maaha, ragga isku mid maaha, dumarka isku mid maaha. waxaa dhici karta adigana ilaahay caadifadu kuu badiyey waxaa lagugu talagalay inaad masnac iyo warshadayn iyo wax inaad tarbiyasid baa lagugu talagalay, halka ninka ragga lagu talagalay inuu inta shaqeeyo oo dhib uu soo maro oo soo dhidido oo wax uu keeno. haddaba isku si umoo dhaqmi kartaan ilmahan ka warhayntooda aday shaqadaadu tahay, risqigii lasoo dhicin lahaa bacd allahi jala wacala ninka ayay shaqadiisu tahay. haddaba sida loo abuuro isku mid maaha, waa sababta keenta gabadhuna inay leedahay muuqaal gaara, ninkana uu leeyay muuqaal gaara. taa waa mid. laakiin markay taagan tahay labadooda yaa fadli badan, waxaan leenahay kii ilaahay u dhowaadaa fadli badan. anigu maanta caaisha radiallahu canha miyaan hal milyan oo mujrima maanta jooga iyo caaisha miyaan isba bardhigaya? waan leeyahay caaisha miyaa fadli badan mise halkan milyan oo raggaa fadli badan? miyaan isba bardhigaya? gabadha muslimada oo qaanitada ee tukanaysa ee soomaysa salaadaysa oo foolka dhulka ku hayso ilaahay keliya mooyaan cid kale aana u dacayaysnayn, miyaan leeyahay iyada iyo ninkaa mujrimkaa ma isku mid baa? macquul maaha. maxaa yeele qur-aanka isagaa yidhi man camila saalixan min dakarin aw unthaa, qofkii wanaag la yimaada lab ha noqdo dhadig ha noqdo. markay taagan tahay khayrka yaa hormara wey, gabadha leylka tukataaye waa ka khayr badan tahay ninka aan leylka tukan. gabadha shanteeda salaadood aan maanis gelinin midna ayaan dhaafin way ka khayr badan tahay ninka saddex salaadood tukado labana ka hurda. gabadha sadaqada marka la sheegay gacanta taagtaay way ka fadli badan tahay midka aad moodid inuu bunduqa ku ilaalinayo shilinka ku dhegan yahay. gabadha marka la yidhaahdo ee noocan ma halala yimaada wixii khayra ilmaha u tarbiyaynaysa soo kacaysa ee ilmaha keenaysa malcaamada iyo dugsiga qur-aanka ee soo taagan iyo odayga iska seexanaya meesha meelaha kafeyga lagu cabay shaaha ku cabayay isku mid maaha, ma wada sinna cinda allahi jala wacala. laakiin markay taagan tahay fisiyoloji way kala duwan yihiin, ilaahay baa kala duway. markay taagan tahay maxaa dhaxal la siiyaa gabadha, maxaa la siiyaa ninka, way kala duwan yihiinoo ilaahay baa kala duway. taana waan u bixi doonaa biidnillahi subxaanahu watacaala. ugu horreyn marka waxaa laidinkaga baahanya dadkiinan wax bartay ee jaamacadaha taga, marka idin yidhaahdaan oo kale idin yidhaahdaan war dumaroo waa laidin liiday oo diintu idima yambilin halkii la rabay idima gaarisay, waxaad dhahdaan innagu diintiina waxaa ku qoran haddaad tihiin masiixiyiin iyo haddaad tihiin dadkiinan judaism ka aaminsan, waxaa ku qoran gabadhu meesha ragga ay joogaan inaanay iman karin, waxaa ku qoran haddii xayd uu ku dhaco inaanay raashin aanay karin karin guriga inaanay kusoo dhowaan karin. diintiina waxaa ku qoran in markaa gabadhu ay tahay cunsur ramsi lishaytaan, shaytaanniyo marka laga hadlay inay tahay, waa la liidaa. waxaan maanta aad arkaysid
xuquuqdan dumarka ay dhacsanayaan dumarka yurubiyaadka ay habeen yimaadeen shaqada orday wuxuu bilowday qarnigii 18-aad. 1935 bay ahayd markii ay journal Faransiiska uu soo qoray oo la yiri gabadha xaq waxay u leedahay inay wax saxiixi karto, inay xoolaha ninkeeda ay waxay doonta ka yeeli karto xaq ay u leedahay. Hadda dhow bay ahayd markii la gaaray 48 meelahaas oo kale, markii lahaa gabadhu account gaar bay yeelan kartaa, xoolo yeelan kartaa. Markii hore waxaa qornaa dastuurkooda nimankan yurubiyaanka ah gabadha iyo xoolaheeda ninkii inuu leeyahay, waxaa qornaa inaysan account gaar yeelan karin, waxaa qornaa in xoolaheedaba dhan lagu tasarrufayo. Hadda dhow bay ahayd halka Islaamka markii suuratu Nisaa ay soo degtay diintu si kulul bay uga hadashay. Maxaa laga hadlay? Waxaa laga hadlay dumarka la gacan bidixeeyey markay dhaxalka taagantay. Waxaa dhici jirtay haweeney baa odageeda dhimanaya iyada iyo xoolaha baa la dhaxlayaa. Waxaa dhici jirtay ama Islaamku wuxuu yimid iyadoo la nolol xabaalo, iyadoo nool oo nool bad la aasiyey Islaamku ka soo saaray. Islaamku wuxuu yimid iyadoo gabadha aan wax qiima aan loo yeelin. Oo Qur'aanku wuxuu leeyahay idhal ma'uudatu su'ilat yawm al-qiyamah, waxaa dhici doonta midda iyadoo nool la xabaalay ayaa la weydiin doonaa biayi dhanbin qutilat, maxaa dambiyo lagu dilay. Waxaa imanaysa waqti la leeyahay markay gabar u dhalato ninka carabka ah oo aad iyo aad u nuxo uu leeyahay, bal uu leeyahay Qur'aanku uu tilmaamayo waidaa bushira axaduhum bilunha dhalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadhim, gabar baa ku dhalata marka la yidhaahdo murug baa u bilaabanaysa. Qur'aanku uu tilmaamay wuxuu leeyahay fi suurati an-Nahl yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab, ragga ma fariis lama fariisan kara marka meeluu ragga ay joogaan uu ka fogaadaa. Leesh wuxuu leeyahay meeshaas waxaan ka baqay dadku inay yidhaahdaan kan waa kii gabadhu ay u dhalatay. Gabar markay dhalatay waa la dilayaa, waxay leeyihiin cadaab baa guursan doona. Heerka iyada la marayo ayaa Islaamka intuu yihiin baa suuraddan oo inta 100 aayadood ay ka kooban tahay aragteen 200 iyo meelahaas suuratu Nisaa baa la yiraahdaa, dumarkii baa lagu magacaabay. Markaasaa waxaa laga hadlay honoring iyo karaameyn oo meel lagu sheegay ayaan jirin. Halka diimaha kale gabadhu ay gacan bidixeeyeen, halka diimaha kale liidma mooyaan wax kale aanay ku jirin, Islaamkii baa yuun markaas soo bilay. Hadda marka waxaa la rabaa ninkan maanta marka uu rabo koob ama biyaha halka dollar ka yar la siiyo ama nus dollar ka jooga, ayuu wuxuu rabaa gabar dhan iyo quruxdeeda inuu u qaawiyo oo TV-ga uu soo saaro iyadoo qaawan wax dhara aanan wadan, ayaa wuxuu rabaa si uu bahashaas u suuq geeyo inuu iyo dharka u karido. Kiiba maanta wuxuu rabaa inuu inta ii soo gashto okiyaal oo intuu ii yimaado waddankayga iigu yimaado isagoo mashaariic wada soo adeegsanaya dumarkii la leeyahay xaqiina la dhacay, oo marka waxaa la ii soo adeegsanaya rag la leeyahay xaqa dumarkay soo celinayaan, kadib waxaa la ii sameynaya organisationno projectyo wato oo lacag nimo jawaabka intuu ka soo buuxsado, ayaa waxaa leeyahay gabadhii xaqeeda hadda soo dhicinayna. Ayuu diin aanu ka hadlaynaa? Ma lays indhasaabayaa, ma lays dardarayaa, ma maalin cad baa lays boobayaa? Wayo ii muuqataaya sida Islaamka u sharfay gabar muslimada la yiri makfuulata alxuquuq, gurigaaga ii fadhi, waa lagu soo shaqaynaya, waa lagu imanaya, wax walbaa lagu keenay adoo gurigaaga fadhiya, ma inaad baxda rataa dan dantaada u bax, mushkilad ma leh. Islaamka marnaba ma dhihin gabadha ma shaqaysan karto, Islaamka marnaba ma dhihin gabadha business ma geli karto, Islaamka marnaba ma dhihin gabadha muslimada ah wixii khayra oo bulshada u baahanta ma qaban karta, meel lagu yiri markaa ma laha. Waxaan xusuustaa mar iyada oo saasoo kale lecture aanu siinayno gabdho iyagu muslimaad aanan ahayn cadadkoodu badan yahay, baa waxaa wadatay Islaan iyadoo professorada baa la socotay oo dhigta diinta Islaamka u dhigta, laakiin iyadu waa gaalo, waa haweeney iyadu gaalada, waxa ay u sheegaysana waa dadaan muslimiin ahayn oo iyaguna gaala. Laakiin waxay ka dhaadhicisay, waxay tiri Qur'aanka waxaa ku qoran inaan guryaha laga bixi karin, Qur'aanka waxaa ku qoran inaan guryaha laga bixi karin. Haddii guriga gabadha aanay ka bixinna, halkaa waxaa dhacay markii Star of Women in Islam, gabadho muslimada ah waxa Islaamku ku leedahay wax aad iyo aad u liita, xuquuqdana waa lagu tuntay. Dabcan waxay aqrinaysaa aayadeed waqarna fi buyutikunna, guryihiina fadhiya. Ta aayada markaad aqrisid laba mid wey, inaad gadaal ka soo bilowdid, inaad hore u wadid gadaal. Marka laga soo bilaabo yaa nisaa annabiyyi, waxaa la hadlayaa haweenka rasuulka sallallahu alayhi wasallam, kaba taga isla aayadii waqarna fi buyutikunna hore u sii wad, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati alulaa, haddaad baxaysaan ha bixina sida jaahiliyiinta ay u labisan jireen oo kale, amaba jaahiliyadii hore sida dadku u labisan jireen oo kale, dharka idinka u wata ha u bixino, ha u dareerina. Halkaa marka waxaa laga qaatay gabadhu inay guriga ka baxda lama diidin, inay shaqo u dareerta lama diidin, inay college university ay tagta lama diidin, inay iskuul iyo malcaama tagta lama diidin. Ee waxaa la leeyahay markaad guriga ka baxaysid
asturkaagu ha noqdo asturkii islaamka u yaqiin. Markaad guriga ka baxaysid adiga ninka xuduud iyo sohdin baa idiin dhexaysay, ha u tallaabin. Guriga markaad ka baxaysid noqo gabadhii muslimadda ahayd markay guriga joogtay, waalidka hor joogtay, odaygeeda hor joogtay, iyo markay dibadda u baxdo ilaahay subxaana wa tacaala tiisa inay idinla socoto ogaada. Intaa waa inta loo baahan yahay. Halkaa marka waxaa fahamtay waxyaabaha dadka lagu dhuraayo inay yihiin wax aanan qurux badnayn, diintuna marka ay nahisawin. Haddaba nabiyulaahi maxamed sallallahu calayhi wasalam akhar min xadiid ayuu marka inoo sheegay. waxaan ku hormarayaa marka intaa markaan arar aan ka dhigtay, nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay fitnada lagu magacaabo alikhtilaad. Alikhtilaad waa isdhexboodka iyo isku daranka iyo isku milanka rag iyo dumar, lab iyo dhadig, iyadoo garabka la isku hayo meelaha la isugu imanayo, ama ha noqoto meelaha shaqada ay ka jirto, ha noqoto goobaha waxbarashada, ha noqoto xitaa biyuudullaahi jalla wacala, ha noqoto meel kasta oo hawshaasu ay ka dhacday inay mamnuucay tahay, halkaasaa diintu ay noo tilmaanta wey. Waana mawaatinta fitantu ay diintu ay tiri, oo nebiga sallallahu calayhi wasalam uu leeyahay maa taraktu bacdi fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Umaduullah hadle wuxuu yidhi fitna ka daran oo ka khatarsan oo aniga gadaashay aan ragga uga tegey oo ka darantan dumarka malahan, buu yidhi nebiga sallallahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa laga qaatay marka haddiiba fitna ay jirto halkaasay ka iman kartaa. Nebiga sallallahu calayhi wasalam marka uu digayo uu dadka uga digayana halkeeday leedahay. Xataa marka la tukanayo nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam safka waxaa ugu khayr badan, buu yidhi nebiga sallallahu calayhi wasalam. Sufuufu rijaali markuu ka hadlayay nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa ugu khayr badan ninka raggaa safka hore inuu galo, waxaana ugu shar badan, buu yidhi, kan ugu dambeeya. Maxaa la dumarku xigaa, dumarkana safkooda waxaa ugu shar badan, buu yidhi, kan ugu horeeya, waxaa ugu fadli badan kan ugu dambeeya. Xadiidka maxaa laga qaatay? Waxaa laga qaatay the more in alla inta ay gaab uu u dhexeeya ragga iyo dumarka ay kala fog yihiin, the more uu khayrka u jiraa. Mar kasta oo la ysku soo dhowaado physicalina, mar kastoo ay shartu soo dhowaato, halkaasaa laga qaatay xadiidka. Haddaba qiso yar baan idiin tilmaamayaa, alimaamu Tabari uu warinayo. Qisadan waxay leedahay haweenay iyadoo lagu magacaabo Qiila bint Mikhrama ama Makhrama ayaa waxay soo gasay masjidka nebiga sallallahu calayhi wasallam bay timid. waxaan rabaa in aad dhagaha u furtaan. Gabadha imanaysay horta waa saxaabiyad, kow, halka iyo goobtay timid waa masjidka nebiga sallallahu calayhi wasallam oo salaada lagu tukadaayo intay u dhigantay aad ogtihiin, saddex, waqti waxay soo gashay salaad fajar la tukanayo, afar, safkii salaaday la qabsatay oo salaadaha shanta la tukada salaada ugu fadli badan fajarkii tukanaysa. Meesha waxay isugu tagay shan credit, iyadoo saxaabiyada oo masjidka nebiga ah oo salaad ma aragtay fajar ah iyo iyadoo salaadii tukanaysa shantaa shay bay isugu tagtay. Gabadhu waxay leedahay marka waan soo galay, nebiga imaam ahaa oo dadka salaada ka bixinayay, anuguna dabcan iyadu way degdegaysa dabcan, qofka marka salaada lagu jiro waad aragtay, kabaha xitaa meel buu ku tuuray, wuu soo galay jamac yuusan ku dhaafin, buu isleeyay. Waan soo galay bay tiri, waqtiga ay tilmaamaysana waxay tiri wannujuumu shaabikatun fi samaa, iyadu xiduguhu sa isugu jiraan il habeen gudcur baa lagu jiraa, ragguna xitaa gudcur ka jira iyo mugdiga jira cidcid kale saxi karta markaa malaha. Mugdi qofka humaagiisa unbaa kuu muuqda, laakiin inuu nin yahay inuu naag yahay waxaa laga yaabaa qofka in socodkii iyo humaagaa sare inaad ku kala saartid maahana, hebelow iyo heblay ma dhihi kartid. Iyadoo saasa ayaan soo galay bay tiri. Kadib waxay tiri hadal bay noo raacisay, waxay tiri waxaan ahaa bay tiri imra'a xadiifat alcahdi biljahiliya, gabar mar dhow soo islaantay jahiliyada unbaan mar dhow, yacni aniga iyo jahiliyada in yar baa noo dhexaysa. Waxaan rabaa inaan fahmna kelimat aljahiliya macnaha ay tahan tilmaami doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Markay safka ay soo gashay bay waxay tiri saf meesha iska yiil oo safkii ragga ahaa baan geeska istaaga bay tiri. Wayna cudurdaarna way noo soo hormarisay, waxay noogu soo hormarisay waa midoo mugdi baa jira, maaha masjidka nabiga sallallahu calayhi wasalam, maahayn layrarkan hadda tirada badan iyo nalalkan malahayn, habeen waa lagu jiraa, kow. Waxay kaloo noo tilmaantay yaan layla yaabin wey macnaheeda, haddaan islaamka ku cusbahay qof cusub baana safkii raggay istaagtay. Markay istaagtay kadib xadiidkan waa xadiid sugan, ayaa nin saxaabada ka mid ah oo safkii ku jiray baa weydiiyey, wuxuu yidhi waradugu ma waxaad ahayd ma ruux dumaraa tahay mise nin baa tahay? Markaasay tiri imra'a, haweenay baana.
markaasuu yidhi war waad fidnayn gaartay dumarka la tuko iga tag, fidnaad igu keentay buu yidhi. Intaan salaada ku jiray wari dhaafu xagga iga tag. Kadib waan soo dhaqaaqay bay tidhi. Markaasaan mana saf aan ii muuqan markii, laakiin hadalka ninkan igu baraarujiyey baan markiiba galay oo safkii ragga halkaasa salaada ku tukada bay tidhi. Dabcan gabadhan muslimada markay hadlaysa waxay noo tilma dhowr qodoba marka dul istaagaynaa marka iyadaa aragti ina siiso waxay tidhi islaamkan ku cusbahay waa qof cusub. Ta kale cudurdaar kale keenta waxay tidhi wanujuumu mushaabikatun fi samaa, xidigiiba basaa isugu jiro habeen madow baa weli lagu jiray. Waxay kaloo tilmaantay saf kale iima muuqano kii ii dhowaan baan galay ku sii darso inay salaada u xaklinayso degdegaysay. Inta marka lasoo duuduubo kadib gabadhu markay sida ay tidhi waxaan rabnaa xadiidka inaan kala baxno kow, ninka ragga ay tukanayay gabadhan ku ag tukanaysa wuxuu yidhi innaki kitti taftiniinii, war waxaad halis iigu noqotay inaad salaada iga fidnaysid. Waxaana aniga qiyaasayaa naskana laga fahmaya gabadha saxaabiyadda marnaba inaanay dhicin inay ninka nin ay garab taagantahay saxaabiga garabka u saaraysa, laakiin way garab istaagtay un keliya waxaa laga yaabaa inuu u muuqdo marka la wada hinqanayo iyo marka la wada foororsanayo iyo marka foolka dhulka la dhigay keliya u muuqan karta. Markiina uu hadlay uu yiri war maaragtay arrinkaas waxaa laga yaabaa xadiidkii inuu ahaa waqti salaada lagu dhex hadli karay, maxaa waqti waxaa jirta la hadli karay iyo waqti marka la mamnuucay la yiri shuqlan baa ku jira salaada. Taas waa mid. Waxaa kaloo haddana aada meesha ka qaadanaysaa darsi kaloo ah haddii iyadoo masjidka nebiga la joogo, xilligii nebigana ay tahay, cidda imaamka nebiga u yahay, salaada la tukanaya farad ay tahay, waxa la tukanaya fajar ay tahay, waxa loo orday cibaado ay tahay, cibaada marka lagu jirana qof walba qubanihiisa qoorta ugu jira, qof ku mashquulay aanu jirin iyadoo ay tahay, buu ninka ragga wuxuu leeyahay waad idfidnayn gaartay. Waxaan rabaa marka aad ka soo tegtid masjidka xilligan aada soo aadid, marka haddaan ku jirnaa waqtigan hadda aanu joogno maaha kaba dhig maalan, nebigana ma joogo, masjidka nebigana meeshan kuma yaal, waqtiga laga hadlay waqti salaat alfajr maaha, goobta laysugu yimid waa shaqo ama waxaa laysugu yimid college ama university ama iskuul, meelba laysugu yimid. Nin iyo naagna marka nin walba iyadana koobkeeda shaahay wadataa kafeyga, waxyaaba cajiibka waxaa ka mid a aniga iyo saaxiibkay anagu isla kafeynaynayna bal iyadoo xijaab wadata anagoo kafey isla cabeyna, waxay ka mid tahay new vocabularies oo kusoo darsamay kamid anagoo kafey wada cabeyna ku leedahay meeshaa wada fadhina, ha kafey la cabeysa meeshay fadhidaa, labada way sheekaysanayaan. Anugu sheekada ma dhaliilayo, in wax laysweydiiya ma dhaliilayno, oo islaamku waa qayb ka mid wax problema ma laha, fas'aluhunna min waraa'i xijaab. Laakiin gabadhan u bareeraysa inay meel intay wada fadhiisaan labadooda oo sida baasada u daliiqaysa adaaba naxayaba baalkeeda roganaysa dhag intay ku roganaysaa intay maba ka qasnaba maba ka qasnaba wallahi naysa ka qasnay waaba naxaysaaba. Waxaa arkaysaa in yar kadib in xataa gabdhuhu way xishoon jireen ama waxay ka xishoon jireen ninka ragga hortiisa inay maantana wax ku ruugto, xanjada say dhac u siinaysa dhagaha ku xanuunaya meeshay fadhidaa ma ka naxayso. Ma aragtay allahuma sa waxaaba kaaga daran xitaa bir ramadaan oo lagu jiro gabadhii oo macduura waxaa laga yaa macduur inay noqoto macdonald bay fadhidaaba, maxay macduurta bahal weyn baysa u kala rogaysaa, ha meeshay ku hor cunaysa kamaba naxaysaba, xijaabkan waa wadataa, jilbaabkan waa wadataa, waxaa laga yaabaa kan ag fadhiyo waxba uma aragto, laakiin mid kale markuu soo socdo bahalka alaabtiya la degsanaa dhag adi kaala arag. Marka khatartaas waa khatarta ay leedahay mashaakilka ugu weyn. Waxaana ka hadlaynaa fii zamani nabiyi sala allahu alayh wasalam. Hadalkayga waxaa soo horreeyey inay gabadhu shaqo u dareetay mushkilad male, bal ibn alcaabidiin fi fiqh alxanafi kutubtiisa waxaa ku qoran wuxuu leeyay gabadha muslimada ah haddii ay shaqo aado oo ninkeedu u ogolaado oo ay leedahay biilka anna geeskayga waxbaan ka soo dhicinayaa, isna la yidhaha adiga biyahan kugu ogahay anigana korontada, adiga waxaan kugu ahay quraacda anigana cashada, adiga waxaan kugu ogahay waa in la qaybsada haddii shaqo la aado, ilan maahana baashu ciyaar maaha, haddii shaqo la aado waa 50-50 inay noqoto, waxba kuma jabno leeyahay yacni. Laakiin waxaa la rabaa waxaa laga hadlayaa un keliya inaan asluubtii aan shixi laga tegi wey. Haddaba xadiidka nabiga sal lay slam markuu leeyay maa taragtu, idinkagama tegin wax ka shar badan ama ugaga daran ragga dumarka, markuu leeyay macnahaasaa kuu soo baxay salaadii oo lagu jiro. Hadda salaad baanu ku jirnaa, salaad baan tukanaynaa, salaadana qof walba baab kale uu ku jira ayaa waxaa la leeyahay ragoo safka hore aada, dumaroo safka dambe taaga taga, maxaa ila masjidka nabiga sal lay slam facilitieska maanta inoo muuqdo marna ay dumarka kor aadayaan ragguna ay hoos ku tukanayaan, ama leeyahay partition ha loo sameeyo ragguna xagga ha ku tukadaan dumarkana ma lahayn, facilitieskaas ma jirin, awooddaa dhaqaale ma jirin. Laakiin maanta ilaahay subxaana wa tacala wuu noo nicmeeyey. Bal nabiga arag ragga iyo dumarka inay kala fogaadaan waxaa muujinaya xadiid baa wuxuu leeyahay
haweeney baa waxay ku tiri yaa rasuul allah waxaan jeclahay inaan adiga kugula tukado masjidka ilan salaad masjidunnabiyi oo kun salaadood u dhigantay ee cidda imaamka maaha imaam maanta jooga maaha waa nebiga sala allahu calayhi wasalam haweeneyda muslimadda khayr bay jeceshahay rasuul allah inay kula tukadaan rabaa bay tiri nebiga wuu dhihi karay haa kun salaadood bay salaada u dhigantaa anigana waa nebiga ilaahay doortay baan ahay salaada ayaanay ku seegin ma dhihina nebiga wuu la hadlay wuxuu yihi waan ogahay buu yidhi inaad jeceshahay inaad ila tukatid laakiin waxaan kuu sheegaa buu yidhi salaada aad qolkaaga ku tukatid way ka khayr badantahay midda gurigaaga meed kamid aad ku tukatid guriga meel ka mida meel fadhiga inaad ku tukatid yani bimacnaa aan ka dhigno guriga inuu leeyahay jiif qol jiifa iyo qol fadhiya iyo mid markaa iska dayd banaana oo baranda ah saddexdaa meel aanu ka dhigno xadiidka markaan soo dhaweeyey maxaa yeelay xujre iyo beyt hadda haddaan sharxo waxaa laga yaabaa luqa carabiya iyo tan inaan is waafaqin wuxuu nebiga sal lay sl salaada qolka hurdada ku tukatid way ka fadli badantahay midda aad ku tukatid qolka fadhiga midda aad qolka fadhiga ku tukatid way ka fadli badantahay midda aad daydka banaanka ee dadku ay soo fariisaan ay ku tukatid buu nebiga sal lay sl salam yihi yacni bimacnaa kullamaa gabadhu ay astur dhanka asturka u weecdo kullamaa salaadeeda ay fadli badantahay maxaa la diidayaa marka meesha libax lagama baqayo mas baa ku cunaya macnaheeda maaha adiga iyo ninka inaad ka kala fogaataan buu yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamaya markaasu haddana nebiga sal lay sl slam wuxuu yidhi salaada aad masjidka ku tukatid waxay ka khayr badan tahay midda aad meel kale ku tukatid bimacnaa waa maxay waa la kala fadilo wey halkaa marka waxaanu ka qaadanay macnaha meesha diintu ay noo tilmaantay number labo qiso labaad haweeney baa timid waxay tiri yaa rasuul allah waa xadiidka cataa ibn rabax ibn cabaas baa ii sheegay buu yidhi wuxuu yidhi cataa ibn rabax baa hadlaya wuxuu yidhi ibn cabaas baa wuxuu ugu yidhi warniyo ma ku tusiyaa haweeney ahlu janna ah adduunyada weli la jooga hadda ogow ma ku tusiyaa haweeney ahlu janna ah dadkan adduunyada waa iskala nooshay waa iskala cunaysa waa iskala socotaa laakiin waa gruubka ilaahay jannada ugu bishaareeyey oo adduunyada ku dhex laafoonaya ma ku tusaa markaasu yidhi haa wuxuu yidhi haweeneydan madow buu yidhi ee madowga ah nebigay maalin u timid buu yidhi waa midabkeeduu sheegay nebigay maalin u timid waxay tiri yaa rasuul allah saan u jooga ayaa la ilagdaa waan suuxaawe yacni qofka marka uu qalalka uu qabo ama suuxdinta uu qabo markiiba isma maamuli kara isaga out of control qofkii elips baa ku dhacaya markiiba u dhacaya waxay tiri rasuul allow saasaa igu dhacda waxaa kaloo ii wehliday bay tiri rasuul allow markaan miyiri daboolmo oon suuxo jirkaygaa muuqanaya cawradeeda way muuqanaysaa dadkii horena dadkanoo kale maaha oo dhar tiro badan wata maaha oo agsaa min albasali maaha dadkii hore marada in la helo walidaalika saxaabiyaadka waxay leeyihiin heble xijaabkeeda ayay heble qaadan jirtay waa la kala tabar caraysan jireen yacni hal xijaab ba waxaa laga yaabaa inay tan markay dibadda u baxaysa ay xirato oo meeshu iska suran yahay tan markay baxaysa ay xiranaysaa saasay ahaan jirtay xijaabyadan tirada badan oo buluugga iyo jaallaha iyo kala duwan ee duulaabyada noo buuxo oo hala sadaqeeya markii leeyahy aan la sadaqaynayn oo meesha iska dhooban kankii feeshanka kankii arooska kankii bannaanka kankii banguurka kankii ma aragtay qurdaabdada magacyuu kale leeyahay waana ogna waxaas ma ahayn waxay lahayd midun bas wax kale ma lahayn kama hadlayno wax kale ee ku hoos jira ee bacweynka iyo bacgaabka iyo jeebweynka iyo jeeb yarka ka hadli mayna kaas kaa ka hadli mayna waxaan ka hadlaynaa kan kore maaragtay keliya ee muuqda ilmihim waxay tihi rasuul allow dhibka ehaysta waxa waaya markaan suuxo cawradeeda muuqanaysa gabadhan waxaan rabaa inaad ku baraarugtid waxa ay leedahay cawradeeda muuqanaysa bay tihi nebiga marka uu jawaabay wuxuu yidhi haddaad doontidna iska sabar samirkaana jannaad ku leedahay yacni bimacnaa awood nebiga wuxuu u leeyahay inuu intuu ilaahay baryo yidhaha ilaahay uu ka qaad kadibna ay suuxdintuba ay dayso ilaa nebiga ducadiisu lama soo celiyo haddaad doontid buu yidhi sidaada ku samir ilaah baan kuu baryayaa suuxdintu way kaa tegaysaa taas waa mid haddaad doontidna soomaha ilaahay baan kuu baryayaa ilaahay waa kaa qaadaya jannaa la sheegay sooma janna marka la sheegay miyaa adigu ka fakeraysaa howlo kale wuxuu tihi rasuul allah saasaan ku sabraya halkaa waxaanu ka qaadanaynaa kow qayb kale oo ah xanuun walba badanaana dumarka aad bay u sheegtaan xanuun walba ee kugu yimaadaaye inaad janno mooyaan wax kale aadan ku heli doonan biidni illahi subxaana wa tacaala dhib kastoo kugu yimaado hadday noqon lahayd markaad uur ka qaadid hadday noqon lahayd markaad umulaysid hadday noqon lahayd waswaas kugu yimid wax walba ee dumarka badanaa iyaga aada u sheegta eh inay janno kaa horeyso ogow waa goorma sabarti buu nebiga raaciyay waa haddaad sabartid wey kadib uu nebiga markii saa u yiri kadib waxay tiri yaa rasuul allah waayahay taa jannaan ku badashtay oo suuxdinta sideeda ha ii hayso hadday doonto eh laakiin waxaan rabaa inaad ilaahay ii baridid oo marka aan suuxo in cawradeeda aan la arkin gabadhan maxay ka fakaraysaa cawradeeda in aan la arkin yacni bimacnaa
suuxdintu uma muuqato. waxaa u muuqda marka ay suuxdo in cowradeeda la arko keliya. taa iyo waxaan rabnaa inaad isbabar dhigtaan middan maanta iyada cowradeeda muujinaysa, iyadoo Ilaahay caafimaad uu siiyey, iyadoo Ilaahay caafimaad uu siiyey bay cowradeeda muujinaysaa. ama wada qaawanta, ama qayb jirkeeda ka mida ayaa muuqdo, ma qarin karto. ama Allah mustacaan, maanta waxaa soo baxay faashana gabadha iyadoo xijaabka wadato ayaa waxay wadataa shaar Cumar bin Khadaab ku riyoon jiray oo kale, oo ma maxay yani macna haaf halkaasuu ku dhegan yahay kor iyo jiinis nab ku ah iyo ma aragtay labada aan qabo ragga waxa la yiri ma aragtay kor ha mariyeen, iyadana kor bay marinaysaa. yani bimacnaa waxaa isweydiin leh xijaabka ama sidiisa u xero amaba xijaabka haddaadan xeranaynin, xijaabku maaha inuu noqdo maaha moodo oo lagu talagalay wax la mariyo maaha. haddana waxaad moodaa gabadhi maadaama ay ka gaari weyday tinta in la shalleeyo, bahlikifooneeyaha iyo waqti badan aanay haynin nooca ma bas gab bay isku soo siinaysaa, laakiin markay waqti hesho say doontay u marinaysaa baash. manaakiir, manaakiir baa loo bixiyay. manaakiir ma taqaanan carabiga? manaakiir wuxuu dhaa waxyaabaha facidiyaha la mariyo oo dhaadheer baa la marinayaa kow, ee waxaa kaloo la marinayaa bahal yaroo make up aada moodid in inta lasoo qaada blastic wejiga laga saare, wejiga ka haddii laga fujireen waxay u ekaanaysaa buu yiri ninkii Suudaaniga gabi adeerkii cabdow bay u muuqanaysaa buu yiri. bahalka haddii laga fujiyo, bahalka intuu ku dhegan yahana waaba qof wax kala. yani bimacnaa heerka maanta su-aalaha ugu badan waa maxay, gabadha marka aroos ay tahay make upka u saaray ma weysaysan kartaa? marka janaabada ma ka qubaysan kartaa? waxaaba laga hadlayaa diinullahi baa laga hadlayaa. waxay ka mid tahay cajaa'ibta. taa iyo waxaas babar dhigtaan midda maanta intay TV-ga soo fariisato tiraahdo dadka ugu sheekeynaysa oo leh war dumarkan maanta la daboolayo macquul maaha, gabadha waxaa loo baahan jirkeeda inay muujiso, gabadha markii xoogaa ay orordo ay jirka ay xoogaa rejiim yar ay gasho oo isdhinto oo jiimka ay tagto meesha ay u qurux, yani isma bardhiga gabadhan waa saxaabiyad, waxay leedahay rasuul allah wax kale maaha, cawradeeda yaan la arkin. cawradaada inaan la arkin waxa ugu muhiimsan wey, waxay ku bedelatay suuxdintay diyaar u tahay, inay suuxday diyaar u tahay, oo ay markay suuxday dab bay ku dhici kartaa, gaari baa ku dhici kara, god bay ku dhici kartaa, meel kastay ku dhici kartaa, muhiim uma ah yaa rasuul cawradeeda aan la arkin. haddaba gabadha muslimada meesha ugu qaalisan waa cawradeeda, wax kale maaha, aday dan kuugu jirtaa, dad kale dan ugu jirtaa, yararka intay yaryihiin baa lagu tarbiyeeyaa, markay weynaadaanna darsi baa u noqonaysaa. qisadaa iyadana iyada keligeed baa runtii darsi inoogu filan oo nabiga sallallahu calayhi wasalam uu tilmaamay. waxaan ogaataa xanuunadan dadka ku dhacay waxaan janno ahayn markaa malaha. zid cala dalik, waxaa kaloo aan ku daraynaa haddana markuu qur-aanka uu tilmaamay fattaquu, ama nabiga sallallahu calayhi wasalam uu leeyahay waqarna fii buyuutikunna, iyo aayadaha la midka ah inaanay gabadha muslimada aanay ka reebeynin maciishadeedii iyo wixii markaa ila iman leed. qur-aanka haddana wuu soo hadlay, wuu hadlay jalla wacala, wuxuu nooga waramay gabadha asluubteeda marka laga hadlayo ayaa waxaa lanoo sheegay nabiyulaahi muuse calayhi salaam. nabi muuse wuxuu u soo dhaqaaqay nin buu feer ku dhuftay, qadartii ilaahay waxay noqotay ninkii inuu dhinto. nabi muuse oo qaxa oo ordaya ayaa wuxuu yimid madyan meela leeyahy, waa marka uu la kulmi doona nabiyulaahi shacayb, waa marka la yeebinto shacayb iyo guurka uu geli doono, waa marka iyagu u shaqayn doono, waa markuu contractiga saxiixi doono. qur-aanku wuxuu leeyahay walama warada maa madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wajada min duunihim imra'atayni tadudan qala maa khatubukuma qalata laa nasqi xata yusjara arricaa wa abuuna sheikhu kabiir fasaqaa lahumaa thumma tawalla ila adh-dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqiir faja'at ihdaahuma tamshi cala sixya. nabi muuse wuxuu soo socdaba qisadan mar walba waan soo celceliyaa, ayuu wuxuu ku yimid ceel la arorayo. ceelka tabcan marka la arorayo dad fara badan baa dul taagan, waa lasciriiriyaa, oo ragga niba ninka kale wuxuu isku dayay inuu wadaantiisa u darsado, waa laisriixriixayaa. laba hablood oo anshaxi asluub uu ka muuqdo ayaa meel geesa oo doc ah oo ragga ka baxsan bay taagan yihiin. kadib nabi muuse intuu inuu xidhi maa khatbukuma, oo idinka halkan maxaa idin dhigay, biyo aroor baad u timaadeen, dadka dhan wadaantooday darsanayaan, xoolihii waa la waraabayaa, maad gashaan? markaasi wuxuu yidhi laa nasqi qaalata laa nasqi xataa yusjara arricaa, annagu waraabka ma galna ilaa dadkan iyagu qowsaarada ah ee xoolahooda inay waraabiyaan u yimid, inay ceelka ka dhaansan, iyo markay ka dhammaystaan hoosha inagu gelina. haddaba nebi muuse markuu arkay labadan gabdhood inay aad iyo aada u xishood badan yihiin, oo ragga inay halkay joogaan inay isku maqiiqaan ay diidayaan, ayuu ilaahay wuxuu leeyay fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey. marka kadib nebi muuse meel buu iska fadhiistay,
halka waxaan ka qaadanaynaa kow qisada koowaad dumarka kan baahi bay u soo baxeen wa abuuna shaykhun kabiir nebi shucayb baa dhalay waxay yihiheen waa da ma aroori karo duruuf baa soo baxaysa halkaa marka waxay ka afeefanayaan iskama soo baxneen bay leeyihin nagu halka kan ma imaaneen laakiin waxaan u nimid aabbaheen baa hawshii gudan karin maadaama da uu yahay innaga booskiisa galna labo iyadoo daruuradu ay u bannaysay inay aroor ka yimaadaan haddana aduruuratu qadaru biqadariha meel doca istaagen waxay sugeen ilaa dadku ay ka dhammaadaan ilaahay subxaanah wa tacala farad buu keena nebi muuse oo nin xoogana ayuu intuu ilaahay keenay hawshii markaa u fuday zid calaa dalik haddana nebi muuse isagana akhlaaqdiisa arag gabadhii ma dabagelin gabdhihii ma weydin ma aragta haye waxbaan idiin qabtay intee laidinka helaa iyo sheeke ma jirtaa iyo shuqullada phone numberkiina iyo email hadduu jiri lahaa nin markaa maanta jooga emailkaaga isii iyo waa isku dhacsan tahay iyo holacaad tahay iyo waad guban tahay iyo waxaas dhan ma dhihin geeskiisu istaagay xagga u baxay qur-aanka haddana wuu sii waday wuxuu yidhi fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa labadii gabdhood mid ka midihi ayaa u timid labadooda ma wada socdaan haddoogo mid baa socota qur-aanka marku wuxuu leeyahy tamshi cala istixyaa iyadoo xishoonaysa qur-aanka wuxuu sheegay say wuxuu yacni iyadana ma dhihin ninkan wax ma kuu qabta haa haddaan gascayada ka jijabinaya bay dhahan soo ma waa isqasayaa iyo saan baan u soconayaa iyo cat walk iyo lion walk iyo intaba ma jirto tartiibteeda usoo socotay markaasi waxay tiri ina abii yadcuuk aabbahii baa kuu yeeraya aniga adaa dhiil wala gadayna maaha ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana aabbahay wuxuu rabaa inuu kaa abaal mariyo wanaaggii aad noo qabatay qur-aanka marka kamera qur-aaniya marka la dul saaray qisadan oo diiradda saaan dul saarna waxaa noo soo baxaya laba hablooda xishoonaya nin isagu intuu u khidmay xagga istaagay gabadhii oo si tartiiba usoo taagtaagsanaysa iyadoo gurigii lagu marti qaadayo arag gabadha arag nebi muuse iyo gabdhaha ma sheekaysan keliya abuuna sheikhun kabiir iyo isagu hawsha qabtay aabbahii baa kuu yeeray kelmaa hadalku waa intaa u keliya laakiin gabadha arag caqligeeda iyo xasaafada ay leedahay iyo intelligensiga ay leedahay aabaheed markay u timid waxay tiri yaa aabati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamin aabow ninkan shaqo sii qof la shaqaalaysii waxaa ugu wanaagsan qofka laba tilmaamood laga helo alqawiy nin awood leh hawshii ka soo bixi kara alamiin trustworthy wixii loo diran lagu aamini karo laba arrimood bay sheegtay waxay tiri nin efficiency leh oo shaqadii sida la rabo sidii logaga baahanya ogaga soo bixi kara isla markaana shaqada lagu aamini kara haddii xoolaa lagu aamina inaad isdabamarin haddii shaqadii lagugu aamina inaad si ugu soo bixi karta gabadhan iyo markay hadlaysa nebi muuse waxay la joogtay seconds minute ma dhihi karo waa ilbiriqsiyay la joogtay haddana waxay ka hadlaysaa full description halka maanta gabadha ninka markay la saaxiib noqoto waxay isdaba soconayaan shan sano waxay le aabba weliba fahmi lahayd ninka kan meel u socdo shan sano weliba fahmi la'daan ha isaga wuxuu yihi haddaan isbaranaynaa barasho furan weli isma fahmin dee khams sanawaad qofka haddaan wax ku fahmin ximaara ay noqonaysaa dameer meel iska socdau noqona laakiin arag gabadha waxay tiri ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin waa laba qualities ama attributes ama tilmaamooyina la rabo qofka xitaa markuu psychology ahaan dadka u darsay inay waqti kugu qaadato inaad fahamtid qofkan ma aamin ma mise aamin maha lacag baad u dhiibaysaa waa baroobaynaysaa business baad ku daraysaa waad ogaanaysaa inuu qofka kan yahay shaqada ka bixi kartan waxaa leedahay lix bilood ii shaqey maanta shirkadaha waaweyn minimum waxaa la shaqeeyaa preparatory period wax la dhaho lix bilood baad shaqaynaysaa kadib baa lagu dallacsiinayaa horta aan ku ogaanay bay ku leeyihin laakiin gabadhan hal nadro ayay waxay ku ogaatay nebi muuse wuxuu yahay qofka markuu mu'min uu yahay ama gabadha markay mu'minad ay tahay uma baahna inay saacado badan ninka ay geliso uma baahna in maanta dhan karaamadeeda meel looga dhac uma baahna ee marna emailkay ku jirtaa marna whatsappkay ku jirtaa marna waxay ku jirtaa allah mustacaan kii kale emailkay ku jirtaa mar waxay ku jirtaa facebookay ku jirtaa ninkana intuu isaga ciyaaro buu marna kan ka baloogayaa iyadana jinni camal meel kale soo gelaysaa mid kale ku jirtaa wuu ka baloogayaa waa soo wareegaysaa xaggay ku jirtaa saasay ku soconaysaa ilaa yowm alqiyaama waa laisdaba wareegayaa tom and jerry waa laisdaba soconaya annihaaya waa maxay kiiyo waxay tiiyo waxay arkaysaa kiiyo mid kale la socdo baab kale ku jirta waxayna ka mid tahay fasaadka maanta soo ziyaaday ka mid tahay gabadha muslimadaana inay ku baraarugto ay tahay waliyaalika ilaahay buu tilmaamay fii gayri maa aaya ayuu ku tilmaamay markii gabadha lala hadlayay waxaa la yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin haweenka indhahooda ha laabeen mu'minaat ilaahay ma dhihin waqul lilmuslimaat ma dhihin ee wuxuu yidhi mu'minaat muslim waxaa lagu magaca qofka markuu yidhaha laa ilaha ila allah hadda haddii ilaahay uu qadaro qof gaala inuu soo galo ee raba inuu islaamo hadduu yidhah ashhadu an laa ilaha ila allah maxaan ugu bilaabayna maxaan leenahay waa muslim ama waxaan leenahay muslimad
laakiin markuu nala tukado oo bi ramadaan nala soomo oo xajkii aado cumradii aado oo qur-aankii dadka la barto maxaan leenahay mu'min wey. Haddaba aayaddan waxay tiri ilaahay muslimaad ma dhihine, maxay la levelka ah qofka inuu gaaro heer to lower the gaze, inuu indhaha laabo waa level aad iyo aad u sareeya wey. Iimaan markuu qofka ka buuxsamo unbuu gaari karaa, taa sameeya buu yiri ilaahay subxaana wa tacaala. Raggana waa lala hadlay, aayadda faahfaahsinta waa noo iman doontaa, yaa kuu banaan yaansa kuu banaaneyn waa noo iman doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Alqadiya athaaniya oo aayadda markaan u gudbay qeybteeda dambe, yaqduna min absaarihim yaxfaduna furuujahun, qur-aanku wuxuu walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, quruxdooda yaanay muujinin wixii muuqda mooyaan. Maxaa muuqda? Waxaa muuqda haddii wejiga iyo labada gacmood bay culimmadu tilmaameen, inta un keliya. Walaa yubdiina ziinatahunna, halka cagsi wey maanta waxay dhahaan dadka designka ku takhasusay ama fashion design ku takhasusay ama ay dhahaan psychologiyat tasmiim almooda dad ku takhasusay inay ka hadlaan, waxay dhahaan haweenay walba midday doonta ha noqoto ah haweenayda meeshay u qurux badan tahay jirkeeda ma qarin karto. Waxay dhahaan baadad daraasaad kale sameeyey waxme lugahay u qurux badan tahay bahal daba gaabay kusoo gashanaysaa, dhabarkay u qurux badan tahay koruu ka faydan yahay, tinta ay u qurux badan tahay gees xataa hadday wadaa tahay in yar xoogaa kasoo in yaroo sunna bay kula sunna yar xoogaa waa soo daynaysaa, ilka hadday u quruxdan tahay iyadoon qosol loo dirsan iska qoslaysaa ilaahay amarkiisa. Haa, hadday gacmaha u quruxdo maantana laafyo dheeraad moodid inay gaardisiinaysa dadka, waa shani cajaa'ibtiisa leh oo dadku aanu ka bixi karin. Haddaba qur-aanka mar wuxuu walaa yubdiina ziinatahunna, ma muujinayso ilaa maa dahara minha, inta muuqata in waxaa jiraad ku qasban tahay oo muuqanaysa. Markaasuu wuxuu yihi ilaahay walyadribna bikhumurihin calaa juubihin, waasaa bay dhaheen culimmada, bimacna waa maxay? Waxaa la diidaa gabadha haddii jilbaabka xitaa uu ku dhegan yahay horaadkeedii inuu muuqdaa la diidaya, waxaa la rabaa meesha ha qabato. Waxaa kaloo la diidaa luqunteeda inay muuqato, waxaa arkaysaa qof jilbaabsan baad arkaysaa oo luqunteedu muuqato, ama waxaa laga yaabaa jilbaabka in mar haddana horaadkaba lagu muujiyo isagaa fashion galaba ilaahay amarkiisa. qur-aanka uu sii wada wuxuu yidhi walyadribna bikhumurihin calaa juubihin walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libuculatihin, odaygooda ninka qaba mooyaan cid kale yaanay u muujin, ilaa libuculatihin aw aabaa'ihinna, iyo aabayowga iyaga dhalay, aw aabaa'i buculatihinna, markaa soo daggii wey, aw abanaa'ihinna, wiilashay dhaleen, aw abnaa'i buculatihinna, kuwan eedada aad u tahay ama aayo waxaad dhihi lahaydba oo odaygu u dhalay, aw ikhwaanihinna, walaalaha kula dhasho wiilasha, aw bani ikhwaanihinna, kuwan eedada u tahay, aw bani akhawaatihinna, kuwaad habareer u tahay, aw nisaa'ihinna, dumar keligood wada jooga haddii ay yihiin. Intaa un baa la yidhi qur-aanka waa la tilmaamay. Waxaa la yidhi quruxda ha la qariyo, bal xitaa fiqahadu way sii dhaadhacayaan, waxay leeyihiin ninka waa la gartay, aabbahaa intuu ka arki karaa, adeerkaa intuu ka arki karaa, wiilka adigu aad dhashay intuu ka arki karaa, noocan maa kuwaad habareerta u tahay, kuwaad eedada u tahay, waa la sii kala dhigdhigaya. Oo waxay fuqahadu ay tilmaamayan ay leeyihiin waa la gartay odaygii, laakiin wixii ka soo hara soomaha, wixii ka bilowda halkaa ilaa labada jilbood inta u dhexaysa marba way qarsoonaanayaan, oo bimacna waa aabbahay waan isku horqaawinaya ama waa walaalkai ama eeddaan ahay maaha, halkaasay diintu ay maraysaa. Maxaa yeele waxaa la ogyahay kullamaa gabadha muslimada jirkeedu uu muuqdo kullamaa fitnadu ay sii badanaysa, halkaa way halka marka laga digay. Aayadda markaanu kasoo gudubno, qur-aanka haddana wuu tilmaamay masalati xifdi alfuruuj, oo uu tilmaamay uu nabiga sala allahu aleyhi wasalam fi akhar min xadiid uu ku tilmaamay. waxaa kaloo haddana aan ku dari lahaa qaybtaas salaatu rabbi wasalaamu calayhi, dumarka si gaara ay ula hadli jiray. axaadiithiisa waxaa ka mid a yaa macshara annisaa tasadaqn, war dumaro wax la baxa, innii ra'aytukunna akhar ahli annaar, dumarka waxaatii waxaan idin arkay idinkoo naarta ugu badan. xadiidkan rag maalmahan ordaya ee isku daya xadiidka inay dhahaan maya say suurtagal ku tahay nebiga inuu dumarku dhaho xaggaad ku badan tihiin, ama say suurtagal ku tahay iyadoo lagu jiro maalin ciida, horta kuwaasu way ku laaqanto xadiidka way ka dhacsan yihiin. sababta nebiga uu yidhi wuxuu leeyahay ibnulqayim raxmatullaahi calayh, maanta rag iyo dumar yaa badan marka laga hadlayo, dumarkaa badan soo ma, rag iyo dumar. dab maanta haddii maalan inta aan ku fadhinno annagoo tobana, idinkana halka aan ku fadhina idinkoo boqola, haddii la yidhaha waxa la qaybsada, haddii la yidhaahdo dabcan boqolka qofood iyo toban isku mid maaha. marka laga hadlayo akhar ahlu naar, marka la tilmaamayo maadaama ay ka badan yihiin baa la tilmaamay, waa mid. talabaad inaad ogaatid weye, nebiga wuxuu tilmaamay aakhir zamaanka xadiid albukhaari, qiyaamaha ma dhici doona xataa yakuuna lirajuli alqayimi alwaaxidi 50 imra'a, ilaa halkii nin ay 50 haween ay kusoo beeganto. waxaan xustaa 1997, hadda ma dhowey 97 baan xustaa, New Straits Times waddanka Malaysia joornaalka wuxuu soo qoray, uu leeyahay halkii nin 17 dumara ayaa ku beegan
iyagoo ka hadlaya dhibka ka jira shortage of marriage, guurka ay dhibka ka haysa, waxay leeyihiin halkii waxaa ku beegan 17. Hadda waagaasa laga hadlayay, waxaa kasoo wareegtay, waxaa kasoo wareegtay intaasoo muddo kasoo 22 sano kasoo wareegtay. Maalin maalinta ka dambaysan waa la arkayaa inay dumarku raggu ay ka badan yihiin. Marka no wonder markuu nebiga uu leeyahay sallallahu calayhi wasallam ra'aytu kunna akthar ahli annaar, inuu wadaad iswaalo ama uu yidhaahdo xadiidka intaan u leexinaya amaba maaha halka meelaha inuu la gaaro maaha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. markaas wuxuu yidhi takfurnalla tukthirna lacna buyuri, wax kale maaha, waxaa laydinku haystaa buu yidhi, lacnadaad badinaysaan, wax kalena maaha. haweeneeda dabcan markay iska xanaaqda waxaa laga yaabaa inay kanay dhashay iyo waxa dhalay iyo meeshuu ka yimid iyo ilaa aakhir dunyaa bay wadaysaa, ma aragtay, way ka dhex baxaysaa. Taana waa laga wanaagsan yahay. afkaaga carabkaaga waxaad bartaa ducada bar, maxaa yeele qur-aanku wuxuu leeyahay fii suurati yuunis walow yucajilu llahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. ibnu kathiir markuu fasiray wuxuu yidhi waxaan la dadejinayaa haddii haweenay walbaba ama hooyo walbaba hadalka ay tiraada haddii loo qaban lahaa ama aanba walbaba oo habaarka ilanamabad xanaaqaysa ilaahay saha ku yeelo haddii la qaban lahaa waxba ma soo hareen buu leeyahay, dadku way li-an lahaayeen. laakiin ilaahay subxaana wa tacaala baa inaga cafiyey, waa la daboolay. haddaba carabkaaga wax sanbar oo ilmaha markaad la hadlaysid waxba howl kale ha ku sheegin. badanaa waxaa laga yaabaa gabadhu inay tukfirna lacni marki le inay odayga iska lacnado, inay iska caytanto, in ma aragta ay tiraahdo adigu aabbahi baa iga tah. laakiin ogow gabdhuhu waxay fahmeen dihaar markuu dhacayo, dihaar waxaa la dhahaa ninka markuu yidhaahdo hooyaday oo kalaa iga tahay amaba waxaad igala mid tahay maxram maxaarimteyda ka mida, in dihaar la dhaho xukun baa ka imaanayo furin iyo wax lamida. laa gabadha ba marka arkii markuu odayga uu dhibo cabaar iska daba wareejiyo waxay rabtaa inay ka baxsato ninkii oo kale iska dhigto, waxay leedahay aabbahii oo kale iga tahay amaba maaragta walaalkii oo kale iga tahay, waa iska hadasho un keliya, wax soo siyaaday iyo waxaad furtay ma laha, shuruucii waa meel kaga dhacday, weli waa lagu qaba haysuwaale, weli waa taagan tahay, weligaa soo celila daarad. nebigu wada sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, haddaana xadiidkii uu sii raaciyo wuxuu yidhi watakfurna alcashiir, wanaagga laidiin galana waa dafirtaan wey macnaheedu. nebigu uu sharxay wuxuu yidhi haddii midood aad u wanaajisid muddo hal sanaa qalad yarna ay kugu aragto, qalad yar waxay leedahay ninkan weligiiba weligi waxay ma qaban, dumarka laba shayba kama tagaan, nuqs dhibna maaha, waa dabci ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. wixii dhacay horta ma halmaamaan, maalintii laysqabto waxay leedahay 1990 markii lasoo tahriibayay sonkortiyo go'day baan xusuustaa walaasha inaad siisay aniga oo baahan iyo ilmahaygana waa naga tagtay 1994 waxaan xusuustaa. hadda ka hor walaalkaaba wuxuu soo diray $100, kontan baad qarsatay, soddonna abtigaabaa siisay, toban baad lasoo shir tagtay 1995. waxay wadataa CV dheer, ma halmaamayso laba zid calaa dalika. waxaa ku weliya haddana markay taagan tahay wanaaggana xoogaa inay dhahdo weligeyba ninkan wax khayr ima qaban, weligiisba isagaa noo taagnaa. badanaana waxay dhacdaa dumarka marka lala guursado, duur marka lala guursado waxaa tirtirmay ninka CV-giisa, weligiisba waxaan ma sameyn haye, weligiisba waxaan ma qaban, weligiisba caanaha ciyaalka uma soo gelin, weligeyba anaa soo taagna, maantana weligaaba la wadayaa ilaa marka dambe labada ruux ay kala tagaan. waxay ka mid tahay dabcii nebiga sal alay slam uu ku sheegay, waana qofka markuu xanaaqo wey. nebiga markaasuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam haddana wuxuu yidhi xagga markuu tilmaamayay caadifadooda inay badan tahana wuu sheegay, caadifada badan, caadifada waxaa muujinaya dumarku waa emotionka nebiga uu sheegay waa wax loo baahan yahay. ilmahan yar ee marna xafaayadda laga bedelayo, marna saddexda habeennima loo soo toosiyo, marna la siinayo caanaha la siinayo, marna la tiritaaraynayo, marna horey loo wado, haddii qofku caqligiisa uu ku fiiriyo wuu iska fadhiisanaya ninka ragga. laakiin haweenaydu waxay garan kartaa caadifadaasa ilaahay subxaana wa tacaala ku wada. hadda halka ragga dhanka intelligensiga loo xoojiyey, dumarkana dhanka emotionka loo xoojiyey, ceebna maaha, waa physiology aanu ka hadlayna wey. maxaa yeele waxaa la rabaa warshaddan marka laga shaqeynaya waxaa loo baahanyay qof xoog badan baa loo baahan yahay oo birti qaadi kara oo dejin kara. laakiin marka la rabay warshadda in la maamulo waxaa loo baahan nin isagu injineera oo isaga meeshii iska fadhiya, xataa hadduu gacmaha iyo lugaha la'yahay kombyuutarka ku shaqayn kara. hawshan hawl idinku aad ka bixi kartaan walyaalika dumarka arag sida ilaahay ugu fudeeyey, iyada oo ma aragtay gurigeedii ku jirta emotionsu u faa'iideynayo, ninka raggaa focus ma laha hal shay. hadda haddii sheekh maxamed uu sheeko kale ii dira waxaa le muxaadarada haga qasin, laa gabadha waxaa laga yaba iyadoo muxaadaradeeda wadata masaj inay dirto, waxaa laga yaaba inay microfonka tu waxba wadi karto, ilmihii oo dhabarka ku sida oo digsiga walaaqaysa, telefoonkii hagbada iyo aroosyada lagu kala ogaanaya dhegta ugu jira, albaabkaa lasoo garacay way furaysaa, mid yaraa qaylina lugtay kusii jiidaysaa, shan xabba isku wadaa, multifunctional way shaqaynaysaa. ninka ragga haddaa laba shay iska daba geysid ma hadli karo.
guriga markuu odayga soo galo hal muxaadaray jeedinaysa intay ka dhacday intay ka dhacday intay ka ninkan uu aamusay hal kelmad buu ku jawaabay maanta dhan maantana uu aamusay waxay ka mid tahay waa caatifada the more qofka more emotional uu noqdo hadalkuu ka soo gaaya waana si ilaahay subxaana wa tacala u abuura wey nuqsaanna maaha biidni illahi subxaana wa tacala waqtigii ma dhammaaday waqtigu wuu dhammaaday baa la yidhi waan soo gabagabeyna biidni illahi subxaana wa tacala nebiga wuu ammaanay dumarka si gaara ammaanta ugu weyn ee la ammaanana waxaa ugu weyn aliltizaam bidiinihinna inkastoo dhowr qodob uu ii harsanaa laakiin halkaasaan ku soo gabagabaynayna haddii ilaahay uu qadaro waqti kale aan geli doono billaahi towfiiq